dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee calansida media, fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furu daa warkii ugu dambeeyey waa duurnimo isniin qodobo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasiya dowladda federaalka soomaaliya oo gebi ahaanba laga mamnuucay qaybo ka mid ahay muqdisho farmaajo oo lagu soo koobay fila soomaaliya, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya ciidamo badan oo goostay wadooyin muhiim ah islamarkaasina ku hareereysan fila soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa maanta kala xiran guud ahaan magaalada muqdisho, waxaana magaalada inteeda badan laga mamnuucay ciidanka farmaajo kooxaha uu ku adeegto. Farmaajo oo ay ku jiraan wasiiradiisa ayaa isugu aruuray hotel Dakaale kaasoo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dhexdiisa. Dhanka kale, saraakiisha ciidanka ayaa dhankooda diiday in ay amarkiisa fuliyaan, gaar ahaan saraakiisha ku abtirsada beelweynta Hawiye. Sida warbaahinta loo xaqiijiyay, waxa kaliya ee ku soo haray in ay fuliyaan amarkiisa waa saraakiisha asiga ku heybtaahi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa marba marka kasii dambeysa lasoo tebinayaa. Si kastaba ha ahaatee, wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa la arkayay in carratuuryo badan ay samaysteen ciidamada kasoo horjeeda farmaajo. Saraakiil u hadashay ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba dabka ilaa lambar 4 ay isku deedsan yihiin, isla markaasina fila Soomaaliya ay u jiraan wax yar. Xaaladda magaalada Muqdisho qaybaheeda kale ayaa caadi ah, laakiin aagga ay ka taliyaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xal lala wareegay. Ilaa maantana ay ku sugan yihiin ciidamo aad u hubaysan. Luuq kasta waxaa ku go'an gawaarida cabdibilaha ah iyo qoryo waaweyn sida baasuukaha. Wadooyinka waaweyn ayaa waxaa la dhigay dhagaxaan, tiirar iyo carratuur. Dhinaca kale, Roble oo ka hadlay xiisadda Muqdisho amarna siiyey ciidamada dowladda. Ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlay rabshadihii xalay ka dhashay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdadaasi oo ku qeexay mid lagu qalqalgelinayo ammaanka caasimadda. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dadka iyo dhinacyada ku lugta lahaa rabshadahaasi ugu baaqay in nabadda la dhowro, isla markaasina loo turo shacabka Soomaaliyeed. Roble ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka inay gudaan waajibaadkooda sharciga ahi ee ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadiniinta. Sida uu hadalkiisa u dhigay, wuxuuna ciidanka ku adkeeyey inay ka hortagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga. Roble ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda ay aaminsan tahay in wadahadal keliya lagu xallin karo arrimaha taagan, isagoo tilmaamay in dadaalada wadahadalada uu isagu horay u bilaabay ay xukuumadda sii xoojin doonto, isla markaana uu ku rajo weyn yahay in dhammaan tabashooyinka jira guul iyo is-afgarad laga gaaro, ayuu yiri Roble. Roble ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay waxgaradka culimaudiinka, bulshada rayidka, ay ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay kaalintooda ka qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ciidamadiisa faray in ay ka hortagaan wax kasta oo amniga wax u dhimaya. Taas ayaa loo fasirtay in ay ka hortagaan ciidamada kasoo horjeeda farmaajo ee si xoog ula dagaalan. Dhinaca kale, Jabuuti oo ka jawaabtay eedeyntii ay u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay, taas oo la xiriirta in Jabuuti ay galaangal ku lahayd bayaankii kasoo baxay golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika. Bayaankaas oo goluhu cambaareeyay muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka, Jabuuti ayaa haddaba sheegtay in ay ku mowqif tahay golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, islamarkaasina dano siyaasadeed laga leeyahay eeda dowladda Soomaaliya ay u soo jeedisay. Wasiirka warfaafinta ee Jabuuti, Ridwaan Cabdullaahi Bahdoon, oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay Jabuuti waxa ay aad uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya isagoo Jabuuti ka been abuuray. Jabuuti waa dal taariikh ahaan u muujinaya taageero walaaltinimo oo joogta ahi Soomaaliya. Waxa uu wasiirka intaasi ku daray, Jabuuti waxa ay dadaal ku bixisay nabadaynta iyo dib u heshiisiinta shirkii carta oo la og yahay natiijadii ka soo baxday oo ay Soomaaliya ka dhaxashay inay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd qaramada midoobay kadib sanado badan oo ay ka maqneyd. Dowladda Jabuuti ayaa dhanka kale hadalka dowladda Soomaaliya ku sheegtay in dano siyaasadeed uun laga leeyahay, haataanse ay tahay in doorasho sidii loo qaban lahaa laga shaqeeyo. Eedeymaha noocan oo kale ah ee Soomaaliya ay jeedinayso waa dano siyaasadeed, waxaana waqtigaani muhiim ah inay madaxda siyaasadeed ay hal ujeeddo lahaadaan, taasoo ah inay si degdeg ah uga heshiiyaan qorshaha doorashada lagu kalsoonaan karo oo waqtigeeda ku dhacdo, si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Khamiistii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dowladda Kenya iyo Jabuuti ku eedeysay inay wadaan olole ka dhan ahi oo ay sheegtay inay ka dhex wadaan golaha nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika.
fadlan dib u daawar keeni hore ee calansida media sheekh shariif sheekh ahmed farmaajo waa inuu joojiya dhiga daadanaya iyo qalalaasaha uu ka wado caasimadda magaalada muqdisho digniin cusubna soo diray madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna gudoomiyaha mid uga musharaxiinta mucaaradka sheekh shariif sheekh ahmed ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan muqdisho iyo dagaalada ka socday sheekh shariif oo la sheegay inuu xilligaani ka maqan yahay dalka kuna sugan yahay imaaraadka ayaa waxa uu cambaareeyay weeraradii ciidamada dawladdu ay ku qaadeen guryaha madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhibaatada weerarkaasi ka dhalata mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo waxaana ugu baaqayaa ciidamada qaranka in aysan qaadan amarada qaldan ee liddiga ku ah sharciga ciidanka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan iyadoo aan uga digayno ciidamada inaysan ku milmin siyaasadda ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed oo farmaajo baaqaasi u diray madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed wuxuu baaqiisa ku yidhi waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday inuu joojiyo dhiigga daadanaya iyo qalalaasaha uu ka wado caasimadda dalkana uusan u horseedin burbur iyo qaranjab xaalkuna wuxuu jiraa in dalku doorasho aado islamarkaasina uu joojiyo gebi ahaan dhiigga daadanayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo wuxuu ku adkaystay in soomaaliya aanu ka furnayn xal aana ahayn wadahadal iyo isqancin xilligaani haddii ciidan iyo dagaal ooganimo wax lagu heli lahaa kuwii isaga ka xoog iyo hub badnaay ayay dadka muqdisho barqacad iska xoreeyeen ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in loo wada istaago sidii dalkani looga badbaadin lahaa in uu dib ugu laabto meeshii adkeed ee laga keenay oo si wada jir ah looga hortago khatarta taliska xilligiisu dhammaaday si kastaba ha ahaatee digniin cad ayuu u diray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday indha caddaynaya ee filla soomaaliya ku jiro dhinaca kale xog culus midowda yurub iyo u k oo farrin adag oo digniin ahay ka soo saaray dagaalada magaalada muqdisho safiirka u k iyo midowda yurub oo jooga soomaaliya ayaa qoraallo ka soo saaray dagaalada ka qarxaya caasimadda muqdisho oo xalay ilaa shalay ka dhacay caasimadda soomaaliya ugu horrayntii qoraal ka soo baxay xafiiska safiirka dowladda u k ee soomaaliya kate foster ayaa walaac looga muujiyay dagaalada ka socda magaalada muqdisho wararka sheegaya rabshadaha ee muqdisho aada ayay walaac u leeyihiin waxaana ku baaqaynaa degganaan iyo is-xakamayn wada hadallo nabadeed ayay ku jirtaa danta soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safiirka u k dhanka kale qoraal uu soo saaray danjiraha midowda yurub ee soomaaliya nicolas barlanka ayaa lagu yidhi aad ayaan uga walaacsannahay dhacdooyinka ka socda magaalada muqdisho rabshadahani ma ahan wax la aqbali karo kuwa ka mas-uulka ahna waa lala xisaabtami doonaa ayuu yidhi degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada muqdisho ayuu shalay ilaa xalay dagaal xooggan uu ka qarxay ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka iyo ciidamo daacad u ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kaas oo la isla soo gaaray salaadii makhrib ilaa xalay halkaasi ku dagaalamayay sidoo kale fiidkii hore ee xalay ayuu weerar kale ka bilowday hoyga uu siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ka degan yahay magaalada muqdisho kaas oo ku yaalla agagaarka madaxtooyadii hore cabdiqaasim ee degmada hodan weerarkaasi waxaa fuliyay ciidamo ka amar qaata madaxda waqtigoodu ka dhammaaday ee dowladda federaalka wuxuuna siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ku eedeeyey inay hoggaaminayeen laba sargaal oo kale ah farxaan qaroole iyo kaniif oo halkaasi hoggaaminaya dagaalkii lagu qaaday cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaniif iyo farxaan qaroole waa labada sargaal ee weerarka ku ah caawa oo dhan hoygayga aan deganahay farmaajo ayay la qaadayaan mas-uuliyadda weerarka ayuu qoraalkiisa ku yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dagaalada ka soo cusboonaaday muqdisho ayaa xalay ku faafay isgoyska debka shaqaalaha iyo kilomitir foor ee waddada maka almukarama ilaa madaxtooyadii hore ee cabdiqaasim waxaana laga maqlayay rasaasta laysweydaarsanayo si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho aad ayay u qasan tahay ciidamadii ka soo horjeeda farmaajo weli waa ay ku sugan yihiin muqdisho kuwa ka amar qaata farmaajona waa ay soo buux dhaafiyeen magaalada muqdisho ciidamada gorgor ayaa xalay soo galay iyagoo wato afartameeyo tignika ahi oo ay ku jiraan beebayaal aad u waaweyn si kastaba ha ahaatee madaxweynaha kali taliska ahi ee ku jira filla soomaaliya waxaa la doonayaa inuu u diirnaxo shacabka soomaaliyeed isla markaasina uu tanaasul xooggan u sameeyo calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid